wajigii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana barnaamijkan shaqo qaran ka qayb qaadanayay dhammaan barasaabada gobollada dalka iyo welibana qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa isagu barnaamijkan shaqo qaran wajigiisan labaad faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha hay'adda shaqo qaran Maxamed Xuseen Muadinka, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii. Waan idinku yeernay inaan si aan baqaadno dafcadii labaad ee shaqo qaran ee sanadkan 2020-ka oo qabanqaabadeeda inaynu u diyaar garowno. Sanad ka hor waxaynu isugu nimid magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maalinta waxaynu nidhi wixii laga bilaabo ama laga aasaaso gobolka Togdheer way hana qaadaan oo way hirgalaan. Tii ilaahay way noo rumeeyey, way hana qaaday. Maalinta wuxuu ahaa barnaamijka shaqo qaran tijaabo. Waxaa la eegayay bal suurtagal ma yahay in la qaban karo. Ilaahay wuu fududeeyey, way suurto gashay. Waa qiimeyn baa lagu sameeyey. Dadkii hirgeliyeyna waa idinka. Oo aynu haddii la yiraahdo berito, inteenan dhan waxaanu booqan doonaa mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka dhammaanteen, ama ha noqoto deked, ama madaarka, ama dhismayaasha wadooyinka Moosko, meelo fara badan mashaariic ka socoto. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin, oo isagu ku soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyo welibana wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Subxaana watacaala, marka labaad waxaa maanta sharaf noo ah in maamulkii ugu sarreeyey ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland barasaabadii inay maanta ay halkan marti noogu yihiin gobolka Saaxil. Soo dhaweynta waxaa iskala guddoomiyaha gobolka, anuna waxaan la qabnaa inaan la soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka martida soo dhawaada gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, oo insha allahu tacaala ayaa farxad noo tahay inaynu kala faa'iidaysano oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaan Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaan nahno waa wadnaha Soomaaliland weeye. Laakiin sanadkan aad iyo aad waa looga faa'iidaystay, waxaana laga maarmay dadkii la odhan jiray kaale oo galaaska xiisada soo gal meelaha kale sida caafimaadkii mid xadlale. Horta marka hore barasaabada oo dhan haddaan ula leenahay maxaan ku idhahday shanta maxaan ku idhahay gobol ee waaweyn. Waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay, oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aad weydiiso oo amba muxaafadahaada ama mucaaradahaada, waxa weeyaan qof walba uga mahadcelinayaa barnaamijka, uuna ku mahadcelinayaa waxa weeyaan wax tarka yeelatabi garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo, waxa weeye number 1 waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Xeebada Berbera. Daawashadaadu waa muhiim, meel kasta aad joogto daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeegga cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.